ودن كان دقالو كجرا حرمة عن ودن كان صوبتو عديقن وقتها أنيقن وقتها مهمة دا وحيتها إن ما أنت أو دولد لصوت دورتو وحير جوكتو إسكب حضا ميشين وحي أي تاقنادان ما أنت كلا دولد عصب لصوت دورتو ميشي أي تاقناتو حاكفي عن إن ودن كان ميل لقارسيو ميل عد لقارسيو كدب معنا إيشا قي دورشو لقالو معنا أرنت حلوان وكال هلا أماليها صوبتو حلوان وي حلوان كم مقن وفسح كم مقن هاد ماشي فسح قابلو قاتا جيرو دادك فسح كم مقن أي قاش شيقي قفك فسح قاتو أنا ما أنت فسح هادي قاتو اللي شيقا صح ووحب بروبليم كتا قمل قفك فسح وقاذن كرا وحنوسن كرا معنا ظروف كلا قبسن كرا توح أسلم بروبليم ملا ولاش ملا فسح وقاذن كرا لكن كلي وحاد درن شلن ولو ذي جوغي بارمانك درد ولو ذي جوغي وحال لغي هاد لاي عارين يرو موشن وحلوان ساقاشن يتذوقف اي كينينا لغي هاد لاي حلوان والله وضع ما ذي معناه يشجع وحواي و ما أنتنا مجال ذي اللي جوا وحلاقيها وجريهان أنتوا دوب اللي تجيان عن الإيمان مركا برلمان ك قدونك برلمان كنا جو عام في عينك قاتين أريتاس قفكي مقن قدي حراسات كن لو قدبيو وإسكو حقوق إيش النقطة قفك مقن يقفك جو مهم ويتاس صابتو قف كان سدوك شقينا هدي عن الحساب تمين قف عن الحساب تمين ما بشقين كرو ماشان حساب إني دع على الربا قفك مقن إن لا حساب تمه وحكومة قيان إن لا أقول هذه فسح حكومة قيان فسح إيش حكومة قيان وحبر بلاه ملا هذه فسح وحكومة قيان إن لا حساب تمه أنتم مقيان هاي وحكومة قيان هذه معنا إيش هاي وحواي ماشي جديال أجرتو جديال شجرو جدي حراسات كاكمدة أيها جوانك شو قادنا أيه يقدونك أنا جن واتعير سنة سوف تو إن لا شقيا الروا وتنكر هذا بكرم كان وحلاقي شقين دونا دستور معنا إيش هاي دستور كان شقين دونا دستور كان وصل نصنا إسكو السعودي wax laga qawaya alrabaa koorm ka in laga shaqeeyo dastuurkan waxa lagu shaqeyn karaa saddex meel laba meel marka xilwaanada inay wada joogan waa inta badan marka xilwaanadana waxa waayo waa meeshan shacabkan idinka idin sugooyin idinka idin soo doorteen deegaankan adaa laga soo doorti dadkaagan adiga soo doorteen walaalo wax laga hadlaayo wax masiiri ah waayo baarlamaanka lagu dhaxadlay baarlamaanka sharciga lagu ansixin sharci ansaxa waayo waligis jir doona waayo marka in dadkaaga iyo deegaankaaga sharciiga adu wax u taraayo wax u dhimaay ina dhax joogtada laga rabaa oo fiirisid marka in macna arintaas ayagana waxa ku bogaadinaa inay shaqadood imaadaan marka waa waa maasantay walaalkayga sababtoo arintaas waxa u dhahay waxay tahay wadankan dagaal ku jira xurma ahan wadankan sababtoo adigana waa ogtahay anigana waa ogahay muhiimada waxay tahay in maanta oo dawlad la soo doorto wax yar joogto iska baxdo meeshiina wixii ay taagnaadaan maanta kala dawlad cusub la soo doorto meeshii ay taagnaato waxa ka fiican in wadankan meel la gaarsiiyo meel cad la gaarsiiyo kadib macnaa ii sheegay doorasho la galo sababtoo hadda wadankan waxaa la rabaa in shacabka loo celiyo doorashada saxna waa taasaan saxay sababtoo ah shacabka xaqay u leeyihiin inay wax doortaan inay qofkii rabaan ayaga doortaan xaqay u leeyihiin laakiin adiga hadda waa macnaa ii sheeg xaaladda waa la socotaa marka in qofka 4 sano joogo 4 sano dadku ku barnaa waa la ogyahay 2 sano macnaa muxuu ka shaqeyn karaa halka san kalena doorasho waayo doorashaa la aado wax uu ka shaqeyn karaa may xilwaanada tado qof waayo waxa sheegaysa xilwaanada ha maya tadooquf waay wax barbaleem ka taagan male muhiimada ugu weyn oo jirtaa waxay tahay wadankan see ku gaarsiinaa horumar waa wax laga shaqeynayo horta in la fahmaa la rabaa xaqiiqada hadii aday ku runtahay anay ii runtahay qof walba ii runtahay wadankan amni aday ku runtahay anay ii runtahay macnaa ii sheegay wadankan hadda waxa la rabaa in oo Johar Mart firi aniga inta baawur qaato Johar ilmiyeegi singaro deg karo oo macnaa suuxdiin baarlamaanka soo shaqtay karaa la rabaa marka inaad deeg karo baarlamaanka soo shaqtay kara baraw inaad deeg karo baarlamaanka saas muhiimada ugu weyn meesha loo socdo intaas waa xaqiiqad in laga hadlo xaqiiqad ma la qarisadeedo xaqiiqad in laga hadlo wax meesha ku jirto waaye muhiimada la rabaa waxay tahay qof walba maanta oo Soomaaliya qof walba muwaadin inuu ka shaqeeyo muhiimada ugu weyn amnigan ee wadankan si loo gaarsiin lahayd macnaa ii sheega meesha uu socdo doorasho macnaa wax weyn maahan maanta waa qofka oo door qofka rabo macnaa ii sheeg uu qaylinay aniga xugaa qabay warkaal adaa wax laga dhigay wadankan nabad gaarsiin wax barbaleem ka taagan male macnaa anaga madaxweynaha hadda markuu imaaday halka san uu joogo wax kale ma ka shaqeynin waa ku qanacsanaa runtii sababtoo ah in laga shaqeeyo siyaasad maba aha
دمان تن اینا که ودش کن امنیگ سیلوگو سوگل امنیگ دیلوگو سو وحکل دن ایگا ایمانه. صح و. ولی ملکه هذل مدل کرسنا. صحبت وح لگه هلاه وحیته ودن کان سیلگور مرسینا مدل ود مد محادو معنای شده سنی وح لجرات من وح مد مدل کرسنا ما ولگه هذل وح لگه هلاه وحیته ودن کان سیلگور مرسینا مذاحونا مرکو امادی معنی تل دور تو حکومت واقعی ودن کان اینو دگال قل نا ودن کان لحورینا و معنای ایشه علشان ولگ حورینا صحبت هدی ودن کان لحورین وح لگه من کرمال هم وقف کهذل هیحتا معنای ایشه که انتو انتو استاد کهذل هیحتا وحواه و مرکو بحو مال و تیکر مال دکمه دکو دکن متیکر معنای ایشه گریس و حالگه یا وانو حرعیه کاری گروف وسیله ساس مال وسیجرا مدل کدل کل معنای ایشه که مذاحونیش و حالگه یا و سوپر مارکت دینه که ادیگ ناین مرکه آنها گرگ کس اینا گار نارم نه سید اکو گارین و حیته آنها اینا اسکو موقف نکنن داد اسکو دمقاه اینا نکنن ودن کان اینا سی هر مره اینا گام اسخب سنا مهمه دارش حالگه لا ایمال گله وحین تهیمانت این لگه حالا نمی‌امیسیم و مس